Soomaalidu waxay dhahdaa nin fadhiya lagdin la fududa micnaheedu waxa weeye waad koraysaa waad kobcaysaa horaad u soconaysaa why because goal baad leedahay waad improve garanaysaa haddaba maanta waxaan la wadaagayaa why ay muhiim u tahay ama sababta ay muhiim u tahay qofku inuu leeyahay hiigsi ama goal inuu leeyahay why u malaynaysaa intaana kuu sheegin arrintaas idina muhiim u tahay sideed u jeclaan lahayd inay bulshadeenu noqoto mid baraarugsan waa mas'uuliyad annaga dhan wada saaran markii aad dhamaysato message-kan fadlan la share garee dadka kale nuguna soo biir si aan u gaarno dad badan una baraarujino bulshadeena السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله السلام يا ملك استود مسج كنا كذا ونسان وسنين واي وحن سنين تكهذا لنا قفك استود وسمين لها دقالة استود نلشي سبدل أما سامين وسمين لها هذا بوحن أوجاني أما ريسيرش كي علم بارد أي تسيسا دتك أنت جول سميستا أما سميستا سنة كعصب إن أي سبدل سميان أد بأفر بدنتك لكن أنت الرسالة جارتا أما جارتا إن دنت إليه جاران وادتك 3% واي محاكلفة waxaa kalifa dadka inta badan inaysan ogsooneyn muhiimadda ay leedahay ama waxa ay tahay inuu qofku samaysto goal inuu nolosha ka samaysto in aad leedahay hiigsi nolosha inaad ka leedahay inaad nolosha hami ka leedahay inaad nolosha rabto meel aad rabto inaad tagto inuu jiro haddaba maanta waxaan la wadaagayaa why ay muhiim u tahay ama sababta ay muhiim u tahay qofku inuu leeyahay hiigsi ama goal inuu leeyahay inuu qofku leeyahay yool nolosha uu rabo inuu tago oo uu rabo inuu ka meel gaaro way u malaynaysaa intaana kuu sheegin arrintaas idina muhiim u tahay in badan oo dadka ka mid ahi ma garanayaan nolosha muhiimadda ugu weyn waa waxa aan ka bilowno why ah waxaan wadi doonaa 4 qaybood oo insha Allah taala isniin walba laakiin tan ugu muhiimsan haddaad midaan biyo dhigto waxaa kuu sahlanaanaysaa goolka aad nolosha ka leedahay ama yoolka aad nolosha ka leedahay inaad fahanto الله سبحانه وتعالى مركونا أبوراي وحنا لو أبوراي سبب بنا لو أبوراي وأنا دكتورته وحو هدي أي سبب ليهين وحكوسة لنانيسا وحيابها كلاو عن كهل دون هذا بقى السويدي محيتها هي وجدة وقفك بلو آذن كأوبا هي إنه أجادو جول كأي سبب تقولها نمبر 1 جول كوحو كوسة هلايا أما كوسة مينا يا إن النولشة كيالتو direction نتكلمها إن النولشة كلها ديرنان أما ديرنجلشة نتكلمها إن النولشة كلها يول نتكلمها أما أذهي صوتو sense of purpose وحلي هذا أما أتقرن يسوي حد صوته هدي أي سنشرينين إن النولشة direction الصوتو direction كأقولوا أذن قرنينين واي بقى مهم كوجود هاي نات جول سرب كريستو وحلي ده هدي أذن قرنينين ماشى عدو صوته مال كستو عتكتو وماشى عدو واي that's why muhiimadda number 1 inuu qofku gool leeyahay muhiim ku wata in badan oo dadka kamid ah ma fahmi karo sida uu u fahansan yahay markuu shaqadiisa tago goolkiisu inuu yahay inuu gurigiisa ku noqdo in aad leedahay sidaas oo kale direction nololeed oo dhiirigelin kugu sameeyo oo sense of purpose kula ama macna ku sameeyo nolosha inaad leedahay number 1 that's why muhiim u tahay number 2 markaad garanayso direction kaas nolosha aad u socoto what is the next step aad u baahan tahay oo muhiim u ah why aad goolka u leedahay nolosha action inaad qaado tilaabo inaad qaado inaad direction kaas aad u soconto intuu doonaa ku jire aad ogsoon tahay inaad tilaabo u qaado oo aad ogsoon tahay xataa hadii 1000 steps uu yahay stepka ugu horeeya inuu muhiim ku yahay maxaa yeelay remember hadii aad tahay qof muslima Allah subhanahu wa ta'ala dadku maadaama laga yaabo ay arkaan action kaaga الله وحو أركا intention كاغ هدو يها إناد كم قف ورابيسو هدو يها إناد وناق نولشا كساميسو أو هل استيبقاتو قلوب تادا ماداما اللوغيا وحلقا يابا إني كوسا هلاناتو أدي أي سنة آذن غارينا أدهشا أجر كيدي وناقيدي أكشن إناد قادة مهم واي نمبر 3 مركا دايركشن ليدهاي أو أكشن قادو وحا كوسا هلانانيسا inaad nolosha improve garayso oo aad korto macnaheedu oo ah dadka midda ugu badan oo u diiday inay goolka gaaraan maxay leeyahay waad ku faysaa waad jabaysaa waad qaldamaysaa waad xumaanaysaa waxa la dhahaa nin taagan baa kufa nin fadhiya ma kufo Soomaalidu waxa dhahdaa nin fadhiya lagdin la fududa macnaheedu waxa weeye waad koraysaa waad kobcaysaa horaad u soconaysaa why because goal baad leedahay waad improve garaysaa
that is the sababta ay muhiim u tahay inaad nolosha goal ka leedahay ama aad goal leedahay aan kuu soo gabagabeeyo on shot kaaga dhigo why sabab ay u tahay inaad nolosha goal ka leedahay number 1 direction baad helaysaa number 2 directionka markaad garanayso action baad qaadaysaa number 3 markaad direction ka qaado action qaado waad kobcaysaa because mararka qaarkood aad lumaysaa haddaba that's why muhiim u tahay inaad goal leedahay goal samayso insha Allah